haweenaha ku dhaqan magaalada Raasaxanood ee xarunta gobolka Soolo oo baaqnimadeed u soo jeediyay beelaha ku diriray koonfurta gobolka Soolo ee deegaanka Dhumay iyagoo isku soo baxay wadooyinka iyo xafadaha magaalada Raasaxanood waxay ugu baaqeen in cid walba ka qayb qaato sidii loo dhimin lahaa colaadaasi daanay haweenaha gobolka Soolo dhalinyarada waxaan u baaqnimadeed u direynaa dadka walaalaha ee koonfurta gobolka Soolo dagaal ku dhixmarayo waa waxaan looga xumaadaa waxa socda waa wax dad wada dhashay aan isku sameyn karaynin waan murugoonaynaa uma joogo karayno guryaha kuma jiri karayno waxyaabaha iyo qeyladhaantii dhiilada nagaga imanaysa koonfurta gobolka Soolo ciyaalkii baa la leenayaa dumarkii baa la dilayaa maatadii baa la leenayaa wax loo adkaysan karaya wax la yeegan kara toona maaha baaqa u horeeyay waxaan u dirayaa ismada beesha dhulbahante cimaamada uma sidaan ma in nin walba maamul goboleed la joogo cimaamada waxay u sidaanay ismada u yihiin oo mas-uuliyadoodu saaran tahay waanay garanayeen waa dadkoodii weli lama hayo ismadii dhulbahante meel ay ka hadleen weli lama hayo simadii dhulbaantay inay dhex yimaadeen dadkoodii ay u yimaadeen waxaan u sheegaynaa niman kala saxanood jooga ee nin garboodka iyo ganacsatada iyo cuqaashaba leh haddaanu laami dambe iyo dukaan dambe oo furan idinku aragnay maqaaxiya idinkoo fadhiya waanu idin dhagxinaynaa kaca oo dhaqaaq oo qaadka intaad ka kacdaan oo tufteen aada tulkin dhex gala hatagaan dhumayo dharkayn geeya meesha dagaalka ka socdo isay joogaan waxaan aad iyo aad uga xunnahay dagaalka ka socda koonfurta gobolka Soolo waan ka xunnahay dhibaatada soo gaadhay labada qolo iyo dagaalka iyo muxuu ahaato dhibaatada halka ka dhacday waxaa la laayay konton raga waxay u dhinteen binaamicna dhaawacu waa ilaa 80 waxa weeye 300 weeye muxuu ahaato waxa la laayay maatadii dumarkiiba midiis isla dhacaya waa la isu gowracay meesha waxaa ka dhacay waxaan weligeed la maqan sida yuhuuddu uma dhaqanto sida dagaalkaasi oo muslimku u dhimanayaan aad iyo aad waa uga xumahay waxaan baaq nabadeed u jeedinayaa labada qolo ee isku haysta dharkeynga iyo Dhumay marka hore waxaan baaq nabadeed u dirayaa labada beelood ee walaalaha ah Cabdi Garaad Qayaad iyo Maxamed Garaad Bahar Same runtii waa dadkiina dhalay waa ba'ayayda iyo reer Abtigay dadka meesha isku rogaya anigu waa ka soo jeeda Abtigay woogay dhammaan way ku geeriyoonayaan waxaan leeyahay dadkan cidna uma maqna ceelo uma qoodna dadka hadalada meelaha ka soo dirayana sidoo kale waxaan leeyahay hadal badan haan ma buuxsho meel hoo u baahanna hadal wax kama taro waxaan halka ku soo gudbinayaa maansa yar dhalinyaro kaca dhalinyaraday ku saabsan tahay nabadana dhugto aan ka dhiidhin oo dhiilada dhex timi dhalinteeneeyo odayadiina dhalay inaan dhowranaa dhimasha ka wacan allah yow adaa uma arke kii eeda wada kii aan ogeyn kii aabihii iyo hooyadii kale ixiya waxaan ka wadaa ninka aabihii u dagaalamayay hooyadii ilaabay kii aabihii iyo hooyadii kale ixiye midna aasaya midna igadhulisi abtigii cunow aakhiraad baaday suu eebiheen ayada ku yidhi abtigii cunow orod hooyada ilmadeed cab saasaan leeyahay ummadda soomaaliyeed wax labadaa beelood sababtoo ah hooyadiibuu ka dagaalamay hooyadiibuu dilaya walaalkeed iyo ilmihii ayeedada u ahayd aabihiina wuu hilinayaa waxaan leeyahay kaas waa damiir laawo qof walooba damiirkaagu ha shaqeeyo walaal Cali Star TV Raasaxanood.